hal sano ayaa ka soo wareegtay xilligii shirkadda DP World ay la wareegtay maamulka degmada Berbera. Heshiiskii ay la gashay xukuumaddii hore ee Soomaaliland shirkadda DP World wuxuu macnihiisu ahaa in la weyneeyo degmada Berbera loona helo suuq ay u adeegto si macaash ka badan ka iminka looga helo. Heshiiskan oo gujirsaday ayaa ilaa iminka waxaa dadka reer Soomaaliland iyo weliba xisbiyada mucaaradkuba ay qabaan in aanay ka hirgelin wax la taaban karo marka laga reebo maamulkii degmada oo gacanta loo geliyay shirkadda DP World. Haddaba wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumaddii Axmed Siilaan iyo ahna wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumaddan cusub Dr. Sacad Cali Shire ayaa xilligii xukuumaddii hore ololaha ugu jirtay sidii ay baarlamaanka uga ansixin lahayd heshiiskan laba geesoodka ah wuxuu baarlamaanka u jeediyey hadal dheer oo macnihiisu ahaa faa'iidada diblomaasiyadeed iyo tan dhaqaale ee heshiiskan ugu jirta. waxaana dadka reer Soomaaliland xilligan isweydiinayaan maxaa ka hirgelay baddii dheereed ee Dr. Sacad u jeediyey baarlamaanka si uu uga ansixiyo heshiiskaasi. sida wararka ugu dambeeyey lagu helayna, heshiiskii laba geesoodka ahaa ee u dhexeeyey xukuumadda Soomaaliland iyo shirkadda DP World waxa uu xilligan isku bedelay mid saddex geesooda, taasi oo Itoobiya ay kusoo biirtay. haddaba hadalladii Dr. Sacad uu xilligaa baarlamaanka u jeediyey waxaa ka mid ahaa sida tan: DP World qorshaha ay soo qaadantay waxa weeye shirkadaynu wada leenahay oo iyadoo ay leedahay 560 inaanan leenahay 560. DP World waxay ballan qaaday in ilaa $3 milyan ay gelin doonto ku kharash gareyn doonto shaqaalaha tababarkiisa. abaalmarinta la iska siiyo amba gunnooyinka la iska siiyo dekedaha mashaariicda sidan oo kale ah waxaa ku jira kirada laga bixiyo dhulka amba dekedda. DP World waa 5 milyan sanadkii. DP World waxay ku tala jirtaa oo ku jira heshiiska inay maal gashan doonto 442 milyan dakhliga, dabcan dakhligana waa leega. shirkadda Dubai World lacagta ku ballan qaaday amba ku jirta heshiisku aad bay intaa uga badan tahay. haddaad soo qaado kirada kaliya 30 sanadood 5 milyan markii sanadkii ay bixiso intaasaa waa 450 milyan, wax la isma bardhigi karaa maaha. Dubai World waxay soo qadintay in shaqada ugu horeysa ay noqon doonto dekad cusub ay ku bixi doonto 490 milyan. mashruucu dibigiisuba muxuu ka kooban yahay? marka hore mashruucu muxuu ka kooban yahay? dekad cusub oo 800 mitir ah. waxaa mashruuca ka mid ah in dekadii hore la dayactiro, waxaa ku jira in la qalabeeyo, waxaa kaloo mashruuca ku jira free zone, waxaa kaloo mashruuca ku jira heshiis guud oo isagu aan qayb ka ahayn heshiiskan hore ee concessionka, laakiin isaga laftigiisu ah arrin nala ka siiyey kalsooni in laynaga taageeri doono amba la maalgelin doono. heshiiska hadduu wuxuu odhanayaa waxa laynaga taageeri doonaa dhinaca tamarta, dhinaca beeraha, dhinaca dalxiiska, dhinaca shaqaalaha, dhinaca gaadiidka iyo dhinaca warshadaha. arrinka shaqaalaha hadda si dul taago waxay naga ballan qaadeen in suuqa shaqaalaha ay noo furi doonaan oo dadku ku dhoofi doonaan baasaboorkeena. dhalinyaradeena shaqala camalka 575 halkaa fursad baa inooga furan. oo Yasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, magaalo xeebeedka Berbera.